saxmad ballaran ayaa halkan ka jirta sida idin muuqanaysa waxana goobtan ku sugan dad kala duwan oo ka kala yimid degmooyinka kala duwan ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaan ku suganahay suuqa Hayat Market oo uu ka socdo dukaameysi aad u xoogan oo ay sameynayaan shacabka ku dhaqan caasimadda arintan ayaa saldhig u ah kadib markii suuqa lagu sameeyay qiimo dhimis aad u ballaran qaybaha kala duwan ee agabyada lagu iibiyo suuqan oo noolaha aysan ka maarmin أحمد حاج إبراهيم حاج معقول أو كمذا ماذا حدث سرى حياة ماركت أي كور بحنا يا قيمة مستن أي سميين أي واحد حل جن أي وصو بيجن رمضان كريم لما مع ميشا شرفت له وحلا هاي مرة بعد مسد حاد باك وسود وهذا حياة ماركت سيدا عادة نواهيد با بالول با كوذي ذا وحو السوق قلاه qiimo dhimis oo la geliyo dhammaan qaybaha kala duwan ee suuqa sidaa daraaddeed waxaan leenahay macaamiisheena qiimo dhimista kooda ka bilaabanayso ilaa soconaysa ciidda ku eg ayaa waxaan runaa inaan la wadaagno macaamiisheena inay ka faa'iidaystaan suuqa qaybaha kala duwan ee qiimo dhimista la geliyay waxaa kaloo rabaa sidoo kale inaan la wadaagno macaamiisheena inaan u keenay oon u diyaarinay dharka caruurta ee ciidda ku ciidahayeen haddii aan lahaayeen cabaayadihii saakooyinkii iyo cabaayadihii yaryaraa ee gabdhaha iyo kabihii wiilasha yaryarka ay xir lahaayeen haddii aan lahaayeen sarwaal iyo shaati intaba waan u diyaarinay iyadoo diseenadii ugu dambeeyay aan u keenay sidoo kale waxaan rabaa macaamiishana in la wadaagno qaybaha qiimo dhimista la geliyay waxaa ka mid ah decorationka oo loo yaqaano agabka guryaha lagu qurxiyo nooc walba uu yahay 200% qiimo dhimis ah ayaan gelinay oo soconaysa ilaa ciidda inta laga gaaro waxaa kaloo ka marnayn dharko dhan rag iyo dumar iyo caruurba iyo kabaha ragga iyo caruurta iyo dumarkaba 200% ayaa ayagana qiimo dhimis aan gelinay ilaa ayadana ku eg ciidda ilaa hadduu nafta baaqi nooga dhigo waxaa kaloo ka marnayn maacuunta iyadana 200% ayaan gelinay waxay soconaysaa kooda bisha ilaa waxay soconaysaa ciidda ayay soconaysaa qiimo dhimistaas sidaa daraaddeed macaamiishan waxaan leenahay mar walba xayaad waxay tahay garabkiina iyo la jirkiina ayaa tahay wax kasta oo qurux badan ama aad filanaysiin waad ka helaysiin Hayat Market soo gaara oo ku ciida Hayat Market oo ka adeegta oo ku nasta qabowga Hayat Market aad dareemaysid inaad jawi ka bedelan magaalada Xamar inaad soo gashay waa horan u sheegnay Hayat Market waa magaalo ku dhex taalo magaalada Muqdisho soo gaar meelan cariiri lahayn oo buuqna ka jirin oo aadan dhididaydin oo qabow ah kaale ku naso oo caruurtaadana uga adeeg adigana ka adeego asxaabtaadana uga adeego faamilkaadana uga adeeg qiimo dhimista lagu sameeyay qaybaha kala duwan ee suuqan Hayat Market agabyada lagu iibiyo ayaa socon doonta ilaa iyo maalmaha munaasabada ciidda oo ah marka ay dhamaato bishan barakeysan ee aanu ku guda jirno ee Ramadaan waxaana suuqa bil walba dhammaadkeeda uu sameeyaa qiimo dhimis aad u ballaaran si ay uga faa'iidaystaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed, Shabeelle TV, Hayat Market Muqdisho.